على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدريال يمروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحن هالكنوس كفر حسنا يمانتا كوبي لا تنكي بشتي سديداد لابقون لبيا لباتا إن رد إن تقولي صدرا إدها في يوكو ولا قشي كي دمانتين أتكشى كيستين أما كمرخات كمرخات كعدين إن تاي هيد قولي ستي أو كدي يشو مضحن هدي تاي هيد برايف دا أما قارلو لي هاي يهدي تاي هيد مارتي إن شو يد كرمدا إن إنستيوشن إنستيوشن كستابا إن لوغو بهاي هاي إن لو كدي دانو مركبك روح سود دوينيا لما مرتضى نوقت بدي دلك شارك يا نصحي بدل نهاي دول دكان كسوة مالدا دلك إثيوبيا يدول جيبوتي جمهورية جيبوتي يود لما عدي خلايا يا بدل حدني أهم بدل حد فورة أي سي دي أو رنت يعنى لا يو نوقي بدي يوروب هذه دول سود دوينيا يعنى aad baan ugu faraxsanahay in maartay ay uga ay soo ajiibeen midhihi wax ka beereen geedka wax ka beereen oo maanta midh dhalay inay ka marxaati noqdaan oo yimaadaan aad iyo aad yar ugu mahadnaqayna intaas baan ka tago Soomaaliland sala sheegay waxa ka soo bilaabatay meel waxba zero ay ka soo bilaabatay oo markii qarankii Soomaaliya burburay dowl balkiisi oo ku soo noqday dadaliyaha raaxa geysibay iyo noqdayna sababulayo inay sanadkii labaad ee burburkid ama qaran ismiye qaranka Soomaaliland oo laba jirsatay iyadoo wala sanadkii kuwaad u noqoto dibna ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan safal waxa leeyahay waxa ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo marteen dibooshisinti Soomaaliland iyo qayb weyn ka qaateen ururka Hafayoko uu ku suubtay yahay oo cid walba oo marxaati ka haysa inuu ku suubtay yahay dib u dhiskii iyo marti dibooshisinti qaranka Soomaaliland halka ma ku qofku joogo marxaati kale iyo uma baahna waxaanu ku maanta ku soo gaareen ururada administrationada isma waxa markasta baabiya maamul xumo iyo waxna weyn urur maamulkiisu daahfuray yahay waxay ka wax walba teamworka la sheegay in dad saaxiiba oo isku qalbiya oo committee team la raama ama in u diyaarayeen meel wax gaarsiyaan isla markaana ku dhaqmaan laba shay inay waxay dhigtaan xeerada ay tixgeliyaan oo ilaaliyaan sidii isugu dhaqmaan iyeenay dahfurnaan waxa Soomaalinta badan ka duminaya urur kasta iyo wax kasta la abuuro waxa weeyaan dahfurnaan la aween kolkaaba hadii wax yar yimaadaan oo kala qarsado waxa noqonaysa marka aad ka shiki baa imanaya shikaas wax keenay inuu istiishka baabo marka injeega Soomaaliland anuu waxa soo dhaqmay marka injeedu shaqeynayeen anuu private contractor barha marka la yiraahdo non-governmental organization iyo waxay odhan jiray BPO private public voluntary organization ee hadana qandaraasada qaadan waxaan odhan jiray war maxaad iga duwantiin contractor-ka anaga iska ganacsadaha iyo adiga ka sheegaya voluntary organization waxay iga ma duwanida Soomaalida kan marka lacag yar dad 20,000 ama 10,000 ka heshaa mashruuca sodiga qaybsanayo oo isku qabsanay waliba laakiin samaha arko ma ku yahay voluntary organization waxa ay joonimadu ama hay'ada maartay samafalku waxa weeyaan waa inay ku dhex noolaadaan waa inay ku dhex noolaadaan waxani ma aha inay ka dhigaan sidii Brazil kale hantida soo gashaba ay qaybs ku bilaabaan waa inay ku dhex noolaadaan oo inay wixii soo galay daayirin badan ku saarinay hay'ad ay ku wadaan marka ummadu ku soo falaantay marka runtii waxa taas waa ta keentay
inay yaro joogi survive garoban way idinka wad garaysaan oo ma ka marathon kala galo marathon ka wad dheer 24 km ama ka half marathon kala dhaaday 20 km marka la dhaqaaqo waxa dhaqaaqa 3200 qof 3000 qof saaw dhaqaaqo dibanka daawato aakhirka marka ay marayso xaq u dabeysa shan lix qof oo teltela iyo mid soo gaara dibanka joogi Soomaaliland saabu noqdeen wixii beriga in joogo dhaqaaqeen walba fail qaatay aakhirkii waxa noqotay in shan lix teltela waxa toban gaarin ay gaaraan halkii loogu talgay iyo ay joonimada waxay tahay iyo ururnimadii kaga dhabeeyay sidaa maartay afayoko iyo soo raacday ee kale marka waxaan leeyahay waxaan maanta baleereyna oo maanta u duceynaynaa in afayoko aan leenahay dawa halkaa ka sii wada ood guuleysateen guushaan keligii milyan Soomaali dhabale geeska Afrika oo dhabale waa tan la wada baydu waa tan la wadeen intii kale waxayba joogjoogaa Soomaaliland waxaan ugu sii habaleynaa inaa tan la wadeen sida heer international NGO aad maanta aad u dhigantaan maanta aan baleen leenahay dhalinyarada Soomaaliland farid afar iyo wax weyn iyo cid kasto qur ama bareefada haado ama wuxuu doonahay inay ku daydaan oo laga faa'iideysto afarta cisho workshopka soconaya in aad loo kala faa'iideysto oo laga dayo wanaagga wixii fiican bal iska daydaayeen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.